waxaan joognaa xafiiskii guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada. Guddidu maanta waxa ay la kulantay ururka macalimiinta Soomaaliland, dabeetana markaasi aan xog uga weydiino arrimaha macalimiinta iyo duruufahooda iyo xaaladaha kala duwan iyo duruufaha ay ku nool yihiin macalimiintu. Marka wixii xog iyo wixii su-aalaan isweydiinay waxaad ka daawan doontaan insha allahu media. Runtiina macalinku waxa weeye waa baraha, waa tarbiyadeeyaha, waa ababayaha ubadka. Runtii macalimiintu waxay ku nool yihiin duruuf adag oo aan wanaagsanayn, mushaar fiicanna ma qaataan. Xaqiiqiyanna waxyaabaha aan aaminsanahay waxaa kow ka ah in qarankiinu maanta laftigiisu isaga laftigiisu dee aanu qaran dhaqaalo fara badan leh aanu ahayn. Waan aaminsanahay wasaaradda waxbarashada iyo qarankuba haddii maanta dhaqaalo fiican loo hayn lahaa cidda ugu badan ee wax la tari lahaa inay macalimiinta yihiin. Laakiin dee waxa weeye awooddeenniiba awooddeenni dhaqaale ee qarannimo iyo dowladnimo ayaa intaas ah oo waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Marka hadda waxaan sugu nimi halkan inaanu macalimiinta kala shaqayno sidii ay u heli lahaayeen xeer iyo sharci xuquuqdooda ilaalinaya oo waxa weeye muxuu ahaa ururka macalimiinta inay xeer yeeshaan, xeerkaasina uu golaha yimaado. Waxaan ka shaqaynaynaa markaa inaanu hadda isu keenno wasaaraddii waxbarashada iyo wasaaraddii arrimaha bulshada iyo shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu qaabilsan muxuu ahaa samaynta ururada iyo isdiiwaangelintooda iyo ururkan macalimiinta laftigoodu, si aanu markaa aanu isugu keenno oo aanu uga shaqayno saddexdayduba, maadaama aanu qarankii nahay, inaan markaa macalimiinta masaakiinta caruurteena iyo ubadkeena iyo dadkeena waxbaraya inaan xeer u hagaajino, xuquuqdooda ilaalinayo. Waa nin baahani wax ma bari kara cid, isagiiba baahani caruurtaada de mustaqbalkooda kama shaqayn karayo. Marka waa inuu isaga xuquuqdiisa helaa. Marka macalin wanaagsan la helo ayaa arday wanaagsan la helaya insha allahu tacaala. Waan soo dhaweynaynaa halkanna waa xafiiskii guddida arrimaha bulshada. Waxaan u shaqaynaa annagu ummadda, wax kasta oo ummaddu ay ka cabanayso waxaan jecelnahay cidda ay khusayso si sharafi ku jirto, akhlaaqadi ku jirto, asluubi ku jirto, waddadeedii marinkeedii inaan u marno. Marka insha allahu tacaala ururkuna wax badan baan la qaban doonaa wixii golaha iyaga kaga xidhma ee sharciyad ah. Insha allahu golaweynahana waan horgeyn doonaa hadduu alla idmo. Hadda kalfadhigii waa iska gebagabo, kalfadhiga dambe waan horgeyn doonaa. Marka intaasaanu idinla wadaagaynay xogtooda iyo wixii ay iyagu hayeen iyo ururkan iyo arrimihiisana waxaad ka daawan doontaan dee barnaamij caadiyad ka diyaarin doontaan oo dee waad xafiiskan waa xafiis u furan mar walba saxaafadda si ay bulshadu ula socoto wax walba halkan ka dhacaya. Ka hore ilaahay baan u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala amniga iyo istiqraarka ay na siiyey. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada oo runtii maanta aanu halkan ku kulanay xog iyo iswaraysina markaan kala qaadanay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa iyagana saxaafadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo runtii heeganka u ah in macluumaadyada iyo waxyaabaha la isweydaarsanaya positive-ka ee wixii la tabashooyinaba inay gudbiyaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Runtii ururka macalimiinta jamhuuriyadda Soomaaliland waa urur ay macalimiintu o dhan ay qaranku ku wada midoobeen gobollada oo dhan, doonayana in macalimiinta danahoog u ka shaqeeyo, islamarkaana u ka shaqeeyo danaha qaranka. Macalimiintu sidaan ognahay waa awoodda ugu faraha badan qarankeena marka la eego. Cidda soo raacda ama macalimiinta ka badan waxa weyn waa ciidamada qaranka. Awoodda labaad weeye macalimiintu. Macalimiintu markaa waxay u baahan yihiin codkooga oo midaysan oo waxtar leh, oo waxba duminayn, cod aan waxba duminayn oon dhibaato lahayn, xuquuqdoodiina ilaashanaya, xuquuqdii macalimiintana ilaalinaya, qarankoogana garab taagan, wasaaraddooda waxbarashadana la shaqaynaya oo qaybtooda ka qaadanaya ayaa runtii ururkan u taagan yahay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa saxaafaddana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guddida arrimaha bulshada ee waxa weeye hawsha marta aan ka wada sheekaysanayna arrimaha ururka ee noo yeedhayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. saaxiib maxaa kuu dhacay? Saaxiib internetka ayaa go'ay. Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
واو اسبوع كيسو في عين صاحبي ما تكيش سما ما شاء الله صاحبي معك كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كش بنكرتا شن بات كش بنكرتا شن يتون بات كش بنكرتا لبات هم بات كش بنكرتا ميل كست تشوكتو تلسم إنترنت كذوا بيشون ميل والب إنترنت كسوا وكوش غني ما شاء الله أنت إن هالكم فردينو صح إن شها عبي نود ليست مالك والله ما صدق هو رعاردي مقابل هذه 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 ما شاء الله ما صدق صح واحد ينتقد دوا